ciidamada booliiska Kenya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar lixaad leh inay ka geystaan xuduudda ay wadaagaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan sirdoonka Kenya ay faafisay ayaa lagu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka soo gudbaan xuduudda oo yimaadaan Wajeer, Mandera iyo Garissa. Booliiska ayaa digniin xoogan waxa ay guud ahaan u direen bulshada xuduudda Kenya, waxa ayna dadka u soo jeediyeen inay fiijignaan dheeraad ay galaan, islamarkaana ay ku soo wargeliyaan laamaha ammaanka in haddii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay u soo gudbaan xuduudda Mandera iyo Garissa. Barta ay Twitter-ka ku leeyihiin booliiska waa taliska booliiska Kenya ayaa lagu qoray warkan maalintii shalay ahayd gelinkii dambe. Al-Shabaab ayaa hore u sheegay inay kordhinayaan weerarada ay ka geystaan gudaha Kenya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona ciidamada Kenya ay iyana hore u sheegeen inay u diyaar garoobeen inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab.